إلى يغيل إلى ربير إركود إلى الدولية أذيبنا ما يرى عصن تهجيد ميسيت أنت إذا كم هرعضة رعضة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم مرتي شرفت لسوء الواد الأمان تين ميل والباد جوكتان تيتوسا أياد إي مغليسان بان فيليا سوء الواد الأمان تين ميل والباد جوكتان عوضا وحانقو آن صدي إنان كحالو وحيارو بادن أو قرصنا للاحي شوضي للابقاي لغا قنبضي laga waabtay ilowse caawayn oo taalay dhe ilowse caawayn oo taal dhammaantiin soo dhawaada meel walba joogtaan koramkana waa inuu buuxaa dabcan sidaan filayo fikrada dadweynaha waxay ku qayb qaadan karaan Facebook-geega qaaska ah messenger ahaan way u soo wici karaan ciddii garanaysa waa ciddii garanaysa dee dabcan ciddaan garanayna wareerkeeda leedahay soo dhawaada dhammaantiin meel walba joogtaan koranku buuxaan filayaa saaxiibayaal meel walba joogtaan waxaan cawada qaadaa dhigi doonaa arrimo ay ka mid yihiin yariisu horta ni ma matalaa ma yahay nin matala ee beesha madulood shirkadda aad taqaanaan ee hormuud kaalin nooce ah ayay ku leedahay hagardaamada shacabka soomaaliyeed baarlamaanka yurub iyo bayaankii uu soo saaray maanta oo aan qaada dhigi doono maxaase ka jira in qalbi dhagax iyo farmaajo hab darodism ah lagu heshiisiinayo oo barnaamijkaas uu haddaba socdaba markale iyo caawa ayaan barnaamijkaas ku faaqri doonaa. Dhammaantiin waa idin salaamay inta salaanta ii soo qoraysa Abuukar Cabaas Cabdifatax Wilshere koorumka waa buuxaa Wilshere ha waxaan jeclaan lahaa inaad xogtan cawada aan soo dhigi doono ama aan ka hadli doono inaad la wadaagtaan bulshada Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Horta waxaa ila soo hadlay dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo igala hadlay arintan hormuud shirkadda isgaarsiinta hormuud si fiican inaad ii fahantiin ayaan filayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa jira dadka gobolka Banaadir ama gobolada Soomaaliya degan dhibaatooyin haystay 15 sano ugu dambeeyey. Ma jiro siyaasi ka hadli karo, ma jiro qof caadi ah oo shacab ah oo ka hadli kara, ma jiraase qof ku dhiirada arintan cawada ka hor, ma jiro. Wallaahi billaahi tallaahi waxaa isoo wacay dad ka badan 100 qofood tan iyo wixii ka dambeeyey markii aan sheegay in hormuud sirteeda aan banaanka soo dhigi doono. Dhibaatooyinka hormuud horta waxay u qaybsamaan kuma fogaanayo kulli, horta waa shirkad weyn oo dad badan ha qabtirtay, dad badanna la goysay. Marka danahooda qaaska ah laga tago, maxay hormuud qaas ku yihiin? Maxay caan ku yihiin? Qof kasta oo markuu hormuud maqlo maxaa kusoo dhacaya dhegiis? Shirkadan horta waxaa ku magacaaban Axmednuur Cali Jimcaan nin la dhaho, inkastoo 7,000 oo qofood Soomaali ah sheer ay ku leeyihiin. In adeerkeeda kule, in adeerkaa kule, in adeer qof kalaa kule, Soomaali weynna waa u dhan tahay, because hormuudda horta waxaa la iska ilaawo in hormuud qabiil leeyahay. Hormuud bay dhabay ka furan tahay Afrixawi dadku adlaa madax ka ah. Hormuud waxay ka furan tahay Kismaayo, waxay ka furan tahay dad aan duulo ma wada joogaan magaaladaas. Johar ay ka furan tahay, meel kasta ay ka furan tahay, qof kasta iyo sheerkiis. Horumarkaas ay gaareen in qabiilada Soomaaliyeed u dhan yihiin marka laga tago, hormuud dhaqan nooce ah ayay leedahay waay. Aniga cidna ka waawan maayo, waxaan ku hadlaa afka bulshada Soomaaliyeed. Horta hormuud sidaad ogtihiin
ciidamada amisom ee dalka jooga ma isticmaalaan simikaarka hormuud. Sababta ay ku isticmaali waayeen maxay tahay? Shacabow, fikraddiinna qofkii u baahan muuqaal wuu inagala doodi karaa, qofkii messengerka naga soo wici karaa facebookiga khaaska ana waan soo dhaweyneynaa, laakiin ii ogolaada inaan wax yar falanqeeyo. Dadka soomaaliyeed iyo hormuud waxay kala aaminsan yihiin qof weli ku dhiirada ma jiro, laakiin cawada anaan ku dhiiranayo waxaan idiin ballan qaadaa inaan bil walba ama isbuuc walba one time ka hadli doono hagardaamada hormuud keliyana ma aha, ummadda soomaaliyeed dadka qarsoon ee dhibaatada ku hayaan rabaa inaan ka hadlo. Hormuud waa dadka keliya ee loo aqoonsaday barakaad markay ahaayeen argagixiso, inkastoo markii dambe lagu waayey. Fikrad kale cusub ay keensadeen oo ay la baxeen magacii barakaadna ka tageen hormuud. Maanta soomaaliya waxaad ka wareysaan shaqo la'aan baahsan inay ka jirto. Dhallinyarada soomaaliyeedna waxaa keliya ay ku fakanaa inay tahay keliya bajaaj. Fiiriya, dadku waa inay gar qaataan, waa inaanan qof ayadoo lagu gardaroonayn daacad loo hadlo. Waxaan idareemi karaa Cabdullaahi Yuusuf waa ka hadli doonaa dahabshiil, iyadana waxay faa'iido ummadda u leedahay iyo waxay khasaare u leedahay. Laakiin waxaan rabnaa wax badan oo ummadda Soomaaliya laga qarin jiray ay ogyihiin laakiin aanan ka hadli karin ayaa la rabaa. Aniga hormuud lacag kama rabo, aniga hormuud xil kama rabo, aniga hormuud simikaar kama rabo. Waxaa igu wallaahi igu billaahi u talaa baahida shacabka Soomaaliyeed keliya inaan ka hadlo iyo waxa ay hormuud saameynta ku leedahay. Uguma baahni lacag oo filan aan deganahay, uguma baahni simikaar oo ma isticmaalo, uguma baahni madax. Madaxna maba noqon kartid ba, haddii xataa aad wax kasta soo qabatid oo wax kasta soo baratid, haddii aadan beesha ama nuur ahayn waxba kama qaban kartid hormuud. Siyaasi kasta oo aqoonyahan kasta ama Pakistan kusoo baro jaamacad ama Uganda kusoo baro, haddaadan ku qabiil ahayn Axmed Nuur Cali Jimcaale kama shaqayn karti hormuud. Hormuudda Muqdishaan kuu sheegaa, midda gobollada qabiil kasta dabca sheer garayn karaa. Laakiin hormuud waxay keliya ay caan ku taarabaa marka inaan soo gabagabeeyo aanu ku dheeraanaynin, ilan broseska waa mid socon doona. Hormuud bajaajleydii Soomaaliyeed ee masaakiinta xamar joogta waxaa lagu qiyaasaa 20,000 oo wiil oo bajaaj ku shaqaysta. 20,000 oo wiil waxay u keeneen, ku kor keeneen taxi la dhaweeye. Ma maqasheen shacabka Soomaaliyeed oo miyaa warkaysan? 1,000 qof ku dhawaad ayaa idaawanaysa. Waxaan rabaa inaan xogta siiyo, kumanaan kalena dib ayay naga daawan doonaan. Waxay keeneen taxi la dhaho dhaweeye oo keliya santiyaal ku shaqeeya si loo ceeji loogu dhigo wiilashii masaakiinta ah ee bajaajka ku shaqaysanayay. Bajaajku waxay qofka ku qaadi kartaa ilaa iyo $3, $2, $5, laakiin santiyaal marka la arko dadku intay aadayaan santiyaalkay aadayaan, bajaajka ayaa ceeji la qabtay. Wiilasha masaakiinta dhalinyarada Muqdisho joogta anay afkoodan ku hadlaa, qabiil kasta isugu jiraan, ilmahay ka biishaan xaasaska halka wiilo bajaaj wado 20,000 qof waaye wiilasha bajaajka inta lagu qiyaaso. Halkii wiilo bajaaj la ah imisa korkiisa ku nool ma taqaanaan? Shacabow, wuxuu hayaa xaaskiisa, wuxuu hayaa adlist celcelis, laba caruur u dhala, walaashiisa ku kor nool, jaamacadu ka dhiibaa. Markii halkaas looga istaago oo rag lacag haystaan ay ku karkeensadaan wax lagu magacaabo soo dhaweeye taxi oo santiyaal lagu raacayo, shacabka ma dulmiyin mise ma dulmano? Ilaahay baan ku dhaartay dadka komitiga soo qoraya Balfiirsh 0.5 lagu raacaa meesha lagu kugu geeda. Ka waran nimankii dhahay sankorta anagaa soo degsan karno. Fiiri ganacsiga sankorta ayagaa soo degsaday, korontadii ayagaa leh magaalada. Waxay leeyihiin caseeyaasha xataa hormuud kuwa ah oo beesha Axmed Nuur ku cid ah ayaa caseeyaal loo sameeyey. Ilaahay magaciisa ku dhaarta inaa beed ii sheegay. Caseeyaasha ayagaa leh, sankorta ayagaa leh, birta ayagaa leh, korontada ayagaa leh, dhaweeye taxi ayagaa leh, wax kasto ayagaa keensaday. Hormuud marka annagoo taas fahamsan maxay ku darsatay? Sargaal dowladda ka tirsan ma qaadan karo hormuud, aminsoo ma qaadato, maxaa diidaya? Sababta maxay tahay? Hormuud shabaabka waxay ula shaqaysaa 100%, cawada anaa inta ka cadeynayo. Mishinada jiro ciddii ganacsigooda hareer martana madaxay ku dhuftaan. Cid waa Soomaalidu waxay kuma mada war la qabaxaysa, inkastoo dhammaantiin aad fahamsantihiin hagardaamada iyo luqaafada ciddaas ee nagu hayaan hormuud la dhaho. Cid wax ka qaban karta male, nasiib dar cid ka hadli karta male, nasiib dar cid faahfaahin karta male. Madaxa ku dhufanaya iyagaa dilaya qofkii ka hadlo. Ilaahay ima korkeenna cawada, Muqdishona ma joogo, laakiin aniga inaan dhinto anagoo dhallinyarada Soomaaliyeed baahidooda ka hadlayo, dadka bajaajka xiiseeya arrintan qodobkan wuu anfacaya. Waxaan jeclaan lahaa inaad gaarsiisaan oo aad u sheergaraysaan oo aad la wadaagtaan
shacabka afayeen kale ma qabaan dhalinyarada, anu shacabka kama hadlayo. Hormuud shabaabka si toos ah u shaqeeya waxaa la soo wac, adigaa lagu soo waca oo Muqdisho jooga waa lagu hanjo, waxaa lagu leeyahay murtad baa tahay, waxaa tahay dowladda la shaqeysa, telefoonkii ku soo wacana waa la arki karaa haddaa shaka detected. No number lagugu soo waca waa Hormuud ah, weligood ayagoo nation wax kama waca, lama arkay telecom wax kama wacaan. No number Hormuud lagaa soo waca waxa lagu leeyahay waan ku dilayna meesha jooda ku jirta, miyaadan xaq u lahayn muwaadin inaad shirkada tagtid aad dhahdid qofkii ugu dambeeyey isoo waca noo nambar markuu sheegaya, sababtoo ah connection wanaagsan baa ka dhahay. Weligaa maqa shabaab oo dilaya qof Hormuud u shaqeeya, ma jiro shabaab dilaya qof Hormuud u shaqeeya, ma aragteen maya. Gobollada dalka maxaa ciidamada Kenya markay soo duulaan dhoble ee Hormuud anteenadeeda u gubaan ma taqaanaan? Xitaa ciidanka ajaanibtu waa fahamsan yihiin dadkan bannaanka yaalaan inayna dilaan, nolosha noo diidaan, afkana qabtaan, ma ka yeeli karnaa Hormuud? Kama dhagaysan karno. Ilaahay wuxuu igogeya inaan qabiil ahaan u diidanayn oo wadad walaalahe iskaleh, haddii si kale loo eegana qabiilada Soomaali waa wada leeyihiin. Laakiin aniga ma dhegaysan karo wiil bajaajla ah ayaa la cunuqabateena oo 20,000 oo wiil oo bajaajlayaal ah oo Muqdisho xasaskooda iyo caruurtooda iyo hooyooyinkooda mishaarka ka dhiiba ee ku kor nool ee tahriibka iska boojiyey ee waxbarasho la-aanta qabatay ee 2,000 inta familkooda isugu dareen bajaaj ku shaqeysanaya dhoweey loo keenaa. Shabaabku waa la shaqeynaynaa, sakay dhiibaan malaayiin doolar ay shabaabka siiyaan. Weliga maartay Hormuud oo ganacsi shacab Soomaali u sameynaysa, korontadii magac kale u sameysanayaan, sokorta magac kale u sameysanayaan, bariiska magac kale u sameysanayaan, shacabku waa cunuqabateeyaan. Nambarka kuu hanjaba lama sheegaayo oo lagu dhihi maayo kana saas ah. Kulli waa wada gardheerayaal, shaqaalahooda $50,000 oo doolar ku xisaabtamaan bishi, iska daa dadka oo sheerka ku leh. Dadna way qadaayaan oo baahi u dhiba, dadna xaraantii quudanayaan. Mana qabata arrintaas maya, taas waa baab waa marka. Waxaana idiin sheegaa dadka Soomaaliyeed oo fikirkooda ila way qaar shaqada qabiil looga buriyey, qaar aqoontooda ayagoo leh la ceeriyey oo kuwa aan aqoon lahayn kursiga ay fariisteen Hormuud ayaa wallahi cod ii soo duuba, ma rabo inaan magacyadooda iyo meelaha ay joogaan dadka aan la wadaaga, ma jecla si ammaankooda security issuegooda macnaha oo u saameeya, ma rabo. Taasna aniga raganimadeeda waxaana weli xor u tihiin life kasta oo aan galaya inaan Hormuud dhibaatada bulshada Soomaali kaligoodna maa shirkada kala jira inaan, laakiin marka shirkadaha kale la iisoo sheegay cadeen uma hayo, laakiin marka cadeen helo bulshada wallahi waa la wadaagayaa. Hormuud ilaahay dalkan ka qabto, in qabiil qaran noqdo muhiim, wax muhiim bacna badan ma samaynayso, laakiin qof kasta oo qabiil ama wadada wanaagsan aan ku taagneyn marbuu dumayaa, waqtiyuna leeyahay. Taasaan anidii sheegayaa. Waxaa kaloo jirta saraakiisha dowladda dad badan ma oga, ciidan badanna ma oga. Cawada waxaan rabaa inaad la wadaagtaan askarta dowladda, haddii ay sameynayaan howlgal ka dhan ah shabaab ama burcad, mishinada iyo waxay ku ballamaan Hormuud, haddii qaar ka isticmaala Hormuud simikaaradooda way sii gudbiyaan, mashinkana way sii sheegaan, wayna ka warhayaan, codadka dadka xataa way dhegaystaan. Hebel hebel hebel, waxaas ku jirtaa fiiri, qof aanan hadda markaati cad waxay dii ah, qof ayaa wuxuu ka tagaa Pakistan ama Uganda jaamacad ka bartay, xamar u tagaa, wax yarna waa inaad kugu daraa shacabka Soomaalida ogaada cawada. Qofka dowladda u shaqeeyaa qof ogna ma leh, hadda hooyadiis ma oga, laakiin telefoonkiisa og Soomaa, qofkii u dhahaya beriya shaqada soo gala, qofka la soo baxa lulay hebel hebel, inaad dowladda u shaqeyso waa kaa warhaynaa, inaad xaru hebel joogto telefoonkiisa la dhegaystay. Sidaasay shabaabku ku ogaadaan Hormuudana arrintaasi fududeysa oo ilaahayna uga waxba ma qarina anay. Hormuudaa fududeyso iyadaana u sheegta shabaabka halka aad ka shaqeyso iyo meesha aad joogto. Warkan alxamdulillah waxaa ah oo ilaahay maadiis ah in Soomaali fara badan ila fahamsan tahay. Taas waa baab oo halkaas inooga xir Hormuud, halkaana waa kasii janqaadi doonaa asbuucii soo socda iyo xogta aan ka helno. Bulshada Soomaaliyeedna afkaartoodu weli way u furan tahay in ay nala wadaagaan hagardaamada Hormuud iyo fiiri, cashuur lagama qaado, lacag dhabala soo gasho, dowladnimo ma rabaan, ganacsi aan keligii noolaada ma shaqeyso, 3 milyan iyo baraa Muqdisho joogta, in barka keliya noolaadaan 3 milyan baahi u dhimato wax macquula maaha. In wiilal jaamacada ka soo baxeen Muqdisho caseeya noqdaan wiilal aan aqoon lahayn qabiil lagu dalacsiiyo oo kursiga Hormuud la fariisiyo, shacabku ma qaadan karo. Xitaa ilaahan qaadan karin iska daa shacabka, waa cadaalad darro, waa dad salaad dukado, waa dad islaam sheegto, waxa ay ku dhaqmayaan wax laga yaxyaxa waaye. Taas waa baab aan ka dego, waana socon doonaa barnaamijka, waa mid continue ah,
مادام أن أهلايو دتك أن هلكرين عقدايسن الدرين كودي لجوجي لا تاسو تات برنامج كقطب كلابات يريسو باش مدلود هرت ما متلا عوضة وحان ربا إنان أمد الصوماليات هرت إذا كقرو أون أشيغو وحان جعلان لها يريسو حتى فيسبوك سو الله لوقو قدرا كل وانين كل نوين وايح فلين حانتي سمموغا يريسو هاجر دا مدى أو باش مدلود كلي أوغيست إي مدى هراب إسكدا إي مدى هوي مدى صومالي إسكدا والله أو بالله أو تالله إنا إلمي وحي رأيغا سودو ورنين كان وحو كفا عيا مشار كيسا ورنين كان دغوني ماهل كو كجاري كرسي جاسو كفا عيا حديلا لهو باش آت كتلا تي إداود عوض والا حقا والله وربيا ما حاسواتا ما حيكو تاه نين كان هرتو وحا لوصو حشو وحي تاه داود كمجال هذا مقتصد جوجا أما أبقال كمجال هذا مقتصد جوجا وما أخون بنا وما أخل بنا ماشا لقى الصبح شي ريسو وحوية يس مان الله هو واي بلشو يكالنتين وادي سيد دونا كومنتي آن وانا أخرين دونا مقال آهان قف كي فيديو نلقى وديقا ان دبعن ولا وداني دونا يريسو آنigo كو هادلا باشا مدلود مجا إذا كو هادلا هذا عدالة كو هادلا معارض مكا كتك معارض نماذا يوحن كو آيسا yariiso beesha mudulood caawada laga bilaabo ma matala dawladdaasna waxay u wadato waa inay ku shaqeysato waa laakiin mid aan raba caawada inaan halkan uga faa'iideysto waxay tahay yariiso dadka ka agdhow komito wax salaam walaashay yariiso dadka ka agdhow iyo dadka leheelka ah aniga horta qabiil kuma diidino waa inuu qabiil oo walaal aan hawa doqon walaalkay ah waa oo la iso dirsaday barko waxaan rabaa inaan dadka Soomaali caawada halkan uga cadeeyo hadii caawada haba gidir ahaan la ama majirtay waxa la dhihi lahaa yariiso qabiil ku caayne لكن دقن كادو كل الأشياء تبغى تسكت فوقي يا نين جرال لو شيء شيل سوري ويستا أنا جو سدع أنا جو أفك وشيل راك كعوايو جراد شيء شيء أيا دام دقن سكية يريسو وحالي يرفير بل إنه دقن يهاي نين كان إنه دقن يهاي أوسن داود إسكت داي سومالي حتى ما قع سومالي مش هيكن كرو وعلي واحد دومينيسا سا ودوين كقالت كأول السن واحد دومينيسا سا نقول كشر عدرة حكيكو يا ليه متقال روك شرعي لها روك شرعي لها هل الدمية هدي الله دالك سومال دونواي لكن عساك قبل كليو مسولو كيها قبل كدونواي اللي دمية بيشي سماشي الدكتور انا بربور الله يريسو يريسو فير واحا لاصو الدرسادي حولها مخدشة جوغة هاداد مقاشين انا مقاشين موغي حيوان كده دبعا حولها لاقضة عريقة مخدشة كو نحو ريقة اسكا صعودة اسكا وعلي يري أفر يتوين بريا أقوى من قيرا صوت دراية وعلى صوت نحدو سيان نين كان نين كوان أكسن ولي بميلا يا يريسو وعلي يري عدا فيري والله العريض معارض ميقا ما هو واحد نبقى وحيني كلا هالله وان ديني واد أغاد دون تهان إنان حقا كهالله يريسو باشا أبقى لقولك إيه كدك تم قالا دم قدشا إيه دوبي الورا داد كيسي مركو أتاق وحيدا شرعي وحان كهي سنة تابت وحان كهي سنة نيكي هورا داود وحصل شقو كي سنجري وحي كهوري قدو مياشو قبل كنا نصحة وحان ما شقيان لير هذا الدولد مجري جرين ميا وادو منا هو وحان رم وادو منا أبقى المضحي قبصة دين أبقى الوحيدا دقن كان انتون روغي دقن كان ولي جي نمس صوم بريني دقن ماها نيكان نيكان دقن واقع في مقع كان او بحي نوان نيكا باشا او كتل الشي ku burburinay hantidooda dadnimadooda bah dilayo dadkooda askar haday yihiin ay xasaanad ilayn ku fiirinayeen ka bel lama yaqaan kursigaas uu leeyahay kursigan maalinta adduunka in xil loo qabtaa loo jecel yahay xataa hadii sifo iyo finish ku xidhan kan uu ka dhaqaadii laga dhigta adduunka waxa loo jecel yahay ninka aniga fiir xil hadii la magacaabo waxa xilka leegu siiyay kartida dadkeega beer ila Soomaali beer lagu qabsadaa aniga hadii xil la siiyo beesheeda ayaa lagu siiyay xil waa inaan beeshe aan ku mutaysta xilka inaan sharaf u muujiyo waay haddana xilka ka taga bari back to them ayaa u laabana laakiin yariiso inta smagart waan idhal karaa ka hor wallahi inaan sameyn lahayn beesha aan ka dhashay inaan ku had gudbo iyo kuwa Soomaaliyeed labadaba sababtoo kuwa Soomaali gabadhaan ka qabi kara xilidan noqon karna wax kasta aan dhaxmari kara taariikh xumar inay kursi igu habsato in kaar waaya bihin iga ma dhiman alxamdulillah لكن أذا كان إدالي كارا كنت نجرك اللي حدا جرك أه وقرم وايم حيطة وحا عني عن كنجي فتابين إيمانا والبريء أبقى لأصول لابنا يريسو فيديو غان إلهي مقعيس وداون دونا وانا هو أدونك لما كومنت قف كار حتى الله بحي يحدي وكاها الله رمتيس هلا يسو ديرو لي دادا وشاق لي لكن حدا هبي وحان كوا إنو داون دونا أما حدا بقو داون وي إنا أدير كيا تحمان كو مقابو وناك كاما أرق
أبجال واكو تفين عودن كل شيء شعبك أبجال شعبك مدلوت شعبك هراب شعبك هوية شعبك صومالي منا إن منا متجر من أنكو أغوني يسمع نتا ما حكوتا يسمع كرسي جعل إلا عجر أمانة سكوتا حد فير حولها مقدشو أرجع يلقى وعلى الأفر توم برجودهود قيرة صو أمر وقت صو قرطك دك أفر توم برجودهود هدي دتك اللي هي حريصان ويان فيري وعلى قرن عيد أسكت الدولة إن مش مشار لو رجال كبار حوالي شعبك صومالي مقدشو يا سوز دي جي كارتاس قيرة سوز دي جي يو أس قيرة لك وحشونا وان قيرة وانين وح اسكولا حرايا واي أدلست إنك استوم عارض كوا قفكو أقرا قيرة وانين اسكولا حرايا واح هيستنا تتببرن انتو مكولان تتببرن هيستو وحكو قبان كارتا محاك دوني واح نين كان مركو حتاقين هاي شعبو أريق وان أريق ياسكالي يا حولا هاي اللوضة دادكا ياسكالي هي نيف كاتاعون دادكا ياسكالي أريق اللوضة ورفيري هاد أوكي dad kan american mani anaga new york mani wala finlandis mani xoolaha meel qaas uma samay karna awooda shacabkana ma awoodo in dadka inta xoolahooda meel ku xirtaan cunna siistan xoolaha dadka dadkii wax cun la xamar warninka markuu qayjaadkiisa helo oo briskiisa helo oo uu raaxays wuxuu maray dadka dhanaysa siin shacabka muqdisho 800kiiba wax lagu qiyaasaa dad fuqra ah waay fuqra uma aqaan dadka xoolaha cuntada la daadiyo cunna laakiin dad aanan heysan noloshooda wax ka badan waay حاله يوحوا لي جورجي نكويست ما هسيس أنا علمي وحسيس أنا لقيني علمي أي وحسيس أنا لقيني بس وح على جاك ربحوا يا كارتا هدي دك إلى ما هيس أنا كران عنا إسيس أنا ما هيس أنا السجل لك وحوا كران لأ يا إن قير أور بعيدا كحصلنت إن عيدا كحصلنت مشار حاله هاللاجر يقول عنا إيه كقوتان أنت يريسو ما قرت برشة الصوم هذا هرت هذا حكي شيء أنا يو كلفة كديك يريسو إنه سن مترين شعب iy qabiil iyo qaranimo toona ma matalo sababtoo ah ninka qarankiiska qabiilkiiska dhinta qaranka waa dhinta waa ka dhinta war wax fiiri yariiso wallahi billahi yasma inuu yahay saxta wax ugu yahay ar whatsapp ugu qor mr yasma hawa ka qaado kulay islaanta ninka noocaas ah xilsa waa laga tagi doonaa adiga iyo ragga kula midka ah ee qabiil walba leh ee habar gidir leh oo abgaal leh oo majeerteen leh oo qaba qof kasta oo kursigiisa ka jeclaada qabiilkiisa والله بالله تاريخ ما دعدونت مدى كالي سيدو كالي بايش هبر قدر اللي بقى نديدا وحقرت كيدا حان ربا هنا حلمت وشايق عوضا هبر قدر اي نين كان لهوالي غاوي ولا غاوين كان قفك قصة معها انان بيني انان رمي هذا الكيس مهي وح مهي ما معلا لكن الساقة وحو شايق اللي غاوي هبر قدر وحي اللي ذا حلي بانو وحي اللي ذا هاي مامو القبلات sababta ay ugu hadlayeen xitaa annin kan ilhaanada loo geysto ila nin rag ceeb been kama sheegay naftiisa ayaga laftirkooda xilibanada habar gidir hadii ay ka hadli waayaan ila ilhaana ka xun male shakhsigaadu la qaawiyo waa inay ka hadlaan waa inay ka dhidhiyaan sababtoo ah iyaga u matala baarlamaanka Soomaaliya codka waxa la dhageysanaa codka mahadsanaad iyo codka odowaa wiilkaas lagu gardarooday ee sharafkiisa iyo qiyamkiisa meel looga dhaca waa inay ka hadlaan iyagana hadii ka hadli waayaan oo danahooda qaaska ay fiirsadaan iyagana taariikhda xusi doonta وكاس واسكو عادية. أوكي أرنت الربا مهم كأه أو عن ربا إنا عود كهذا نوحي تاعي. برلمان كيوروب ما أنت هو حل. عيب عيب تعال ماشي مريسو. برلمان كيوروب أيام ما أنت بياس وصار. وان فيلا يا إن دت كان نقار إيسن أجين. برلمان كيوروب أو دم أيام بيان عود صار أو ليين. دولة الصومالية أو فرماجو هربودو وحي كو جول درايس تي هرمان أنت ديمقراطية ده. وين كو استاكتي وعي كلو سميسان اللي دولة الصومالية لاوكون إيشان بقول كو دواد او ديرل مغالد مغوتش او خرشيسان او كدعانا افرتن إيشان برسنتي لغو قياسة اي وحكول هيد واصح ديمقراطية واصح وحا لعبري ورياشي ميديا حرطة اها واصح بين ماه وانا ماه كو يروا بحكا هذا قبيل ماه معارض ماه محافظ ماه كنت كان لايا ورباهنت حرطة اها والا عبرية سياسيين توالع عربية برشدو شرر اسكومي ما انكران وحي دهن وحو فرماج امو قدان نين ديكتاتوري اه وحي نكت لان كان الدقال سوكي او صومالي كدلاع ده فرماجو حدي او وانا ده شعب كقادم واي وانا ده باش عالم كقادم واي مكا حبط اي الدقال انو قات انو كوكا عدونا انو كوكا عسيان وفهمانيه شعب صومالي سو بنتي نين ان لها شعب انا قاعد فيري xiliban bihi yuurkii meel ka soo qaadin laakiin xilibanada Soomaaliyeed siyaasiyinta mucaaradka wala weerar reeli gelin kama bixin qodobka ugu dambeeya oo raba intan dooda dadweynaha aanan u fasaxin arinta igu yaabka badan oo qeyre qeyre inkastoo nin karti la yahay meelaha looga raayay cawada ila inay ifi raba meelaha looga raayay
horta baraha bulshada waxaa lagu soo daayay dad farmaajo keliya ammaanaya oo qeyra caynaya oo lacag ku qaatay qeyrasa ma oga. Qeyra dowladdiisa ma garan karo inuu kursi la bood yahay isaga iyo dadka ku ehelka ah ee difaaca galab iyo maalin iyo subax iyo maqrib iyo cisho ee aan u fiirsanin qeyra qaladkiisa. Qeyra cawada waxaan rabaa si walaaltinimo leh inaan hal qish u siiyo laba arrin. Mid, kow, farmaajo waxaa lagu soo daayay ciidamo tababaran oo farmaajo keliya difaaca, waa taqaanaa dad caana ku jiraan, lacag lagu siiyey $1,000 $500 ana kuley intaas qof uguma nacamlayn kara $500, laakiin lagu dhahay farmaajo iyo ammaan. Qeyra wax iga quseey male, qeyrasa iyo dadkiisa ma oga, qeyra iyo dadka uu ka dhashay wallaahi ma oga. Magaca ilaahay inay arrintaas jirto waana ogaadinta one day hebel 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 idinma dhahaayo, laakiin in qeyre in la caayo farmaajo la ammaano lacag lagu dhiibay ayaa cawada idii cadeynaya. Taas waa fahantay sooma dad aad taqaanaanana ka mid ah. Qeyra maxaa kale loogu raayay dabinkii qalbi dhagaxa loo dhigay ee 10 bilood oo xabsiga ku jiray, hal arrina cawada kasoo cusboonaata idii sheegaa. Farmaajo Fahad Yaasiin wuxuu ka shaqeynayaa oo farmaajo u codsaday in lala heshiisiiyo qalbi dhagax iyadoo loo maraayo xeerka dastuurka qabiilka. Fiiri, walaalta farmaajo sida umalinaan ma aha, farmaajo doqon zaa'id ma aha, aad aad uma doqon, horta uma caqli yara, ninka waa rooya haddiiba uu talkiisa kasoo mara war qalbi dhagax daarood ahaan haleeli heshiisiiyo nin dhahayo, nin xun ma aha. Laakiin yaa nin xun uma taqaana marka? Qeyra nin xun ah oo intuu weerar Cabdiraxmaan Cabdishakuur haweennimo ili heshiisiyo weli garala warkayga midan dhacay. Farmaajo wuxuu raaligelin buuxda u marnay odayaal dhaqameedka daarood in ay la fariisiyaan ka shaqeeyaan in qalbi dhagax la hor keeno $100,000 lacag ka badan la siiyo la dhaho warnimayaho dowladdan ka aamus. Haddana waxaa idiin sheegaa oo idiin hormarinaa BBC iyo VOA na in la wacay oo farmaajo dadka xafiiskiisa Muqdisho ka shaqeeya ay waceen lacag siiyeena dhaheen qalbi dhagax ma wareysan kartaan, arrinta ayaan la buunbuunin, taageero badanaa ku dhuminaynaa qalbi dhagax. Farmaajo iyo qalbi dhagax hadday heshiiyaan, qalbi dhagax sidii raba uma hadli doono. Haddaan idiin sheegaa wax qalbi dhagax aniga ninkaashal u doodaayo waay, haddii uu farmaajo la heshiiyo kolley wuxuu khasaariyay shacab fara badan oo shalay u doodaayo oo garab istaagnaa annaga. Aniga nin hawiya ahay, farmaajo iyo qalbi dhagaxna waa ii siiman yihiin, kii xaqdaro ku socdo aniga kaasa kasoo horjeedaa, kii laga gardarayaa walaalkay ah. Haddii qalbi dhagax farmaajo uu lacag siiyo, waxaan ogaan doonaa inaanan mar dambe qof Soomaali ah Itoobiya shagta Israa'iil haddii loo dhiibo inaanan mar dambe codkayga ku khasaarin doonin. Haddii qalbi dhagax uu lacag ka qaato farmaajo, maxaa ku dareemi karnaa inuu lacag ka qaato? Lacag ma ka qaato, kuma dhahay waa nin masuula oo nin siyaasiya. Haddii uu warbaahinta horta ah siin waayo waraysi, ma dhahaayo ciddaa doonta ku cambaare, ma dhahaayo hereer hebel waa ituuren dheh, waan dhahaayo hebel hebel baa Itoobiya. Ma muhiim ah in uu qalbi dhagax u hadlo sidan ku naqaane ayaa raganimo, waana xitaa madaxweyne Soomaali wa calayhi masaara qalbi dhagax. Laakiin qalbi dhagax haddii laga dareemo in uu lacag farmaajo qabiil ahaan uga qaatay, annaga aniga ahaanka ka hadlo nolosheeda dambe inaanan qof dambe ugu hiili doonin wadaninimo jaceyl iyo dal jaceyl iyo an laygu jirto waaba boojaba. Taas waa mid. Qeyrese maxaa u diiday qeyre in uu ninka uu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo 6 wiil uu ka dilay oo uu isagana dhaawacay oo uu dili gaaray? Wallaahi billaahi tallaahi qeyra ka dambeytaa hadda idii sheega. Qeyre inuu u tagay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa aqli ka maqan oo u dhaho icaafi si hoose xataa waa garan la'yah. Bulshooy, ciddii fikrad qabto, halkan waa ku soo dhoweynayaa. Waxaase kaa codsanayaa inaad si sharaf iyo akhlaaq leh u hadasho kaamiradana. Dabcan kaamirada haddaad soo dalbanaysa wareeji si aan si toos ah halkan ugu soo fariisatid. Barnaamijkayga cawada aan ugu talagalay inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagana halkaasuu iga egyahay. Ciddii fikrad wadata, aragti wadatana waan soo dhoweynayaa. Soo dhowaaw. Waxaan kaloo ilaabay sorry iga raalli ahaada, waa soo qabana cid u baahan. Waxaan kaloo ilaabay oo yaab leh qalbi dhagax ilaahay waxaa maqli jiray maamaylo ilaahay ninkoo ceymin rabo cid uma soo tuugo. Ilaahay qalbi dhagax 10 bil ka hor saas soo derbi ah oo askar calooshood u shaqeystayaala inta ka taagan yihiin ayaa sawirkiisa hayna.
isagoo VIP u sawiran ku sawiran VIP gaduudka farmaajo meesha maramarayna waa la hayaa. Waxaan hubaa waxaan hubaa haddaan runta ka hadla in farmaajo iyo kheyr arrintaas aysan jeclaysan doonin. Farmaajo iyo kheyr arrintaas inay ku tahay arrin uur ku taallo ah, arrin xanuun ku ah, arrin ay ka seexan la'yihiin. Waxay isku dayeen in aan farmaajo soo daay onlefa beenise isagaa beeniyey hadda in lasoo dhaweeyey lacag laga hormaray no ninka la dhaho ilaahay ninkuu ceemin rabaa kuna cid uma soo baray ma isdhaheyseen intiina hadda kuni dhowrka boqola qofkiin ma isdhahay 10 bil ka hor markii la xiraayo ninkan oo u calaacalayn u banaan bixin ma isdhaheyseen qalbi dhagaxa inta lasoo daayo v i b xiranayo oo nairobi intaasoo 1000 qof kasoo dhaweynay oo kismaayo laga sugooyo oo laga sugooyo muqdisho oo misnaysin. Taasi waxay ku cadeyne ilaahay hadduu kula jiro oo cadaaladi jirto inaad mar walba guulaysanaysid. Safiyo kusoo qabtay waxaan soo qabanaya horta wejigiis inuu muuqda jeclaa gabar iyo weyn anigoo qof isqaqaraya iyo qof ma aamini karno. Telefoon ay soo galay, sorry, kastoo nasiib u yeelo weyse mar labaadan kugu soo celinayaa. Afarta qodob aan ka dhawaajiyay hadday horumud tahay, hadday qalbi dhagax tahay, arrin kale tahayba midkay doontay ka hadli kartaa, waa anigu beeni kartaa, waa anigu taagay. Halo, Safiya, waxaan jeclaan lahaa in wejigaada la arko. Dabcan live-kan waa mid official ah, haddii aad derbi ku aadisay hadalkaada meel loo raacdo beri ma laha. Thank you very much. Soo dhawo walaashay, waxaana kaa codsanaa inaadan cidna adigu ku xadgudbayn aragtidaada si toos u dhiibatid, waxaana kaaga mahadcelinaa sida aad muuqaalkaada noola wadaagtay. Maasha allah, waa maasanta daada garbasar bisa nagu aadisay. Qasab maayo wejigayga la arko marka hore. Horta isma dhahaynin aniga naftirkay waxay ila noqotay dhalanteeda ila noqotay markaan arkay qalbi dhagaxoo sawiran oo qoslaayo oo faraxsan oo xala kor loo sido kaaga sii darane farxada la ooy murugo la ooyi jira ayaan tau xiray markaan arka asaga ilmiis waa ooyi jira laakiin xala farxada la ooyan ku dhihi karaa. Intee ku nooshahay Safiya adi? Sweden. Shirkadda Hormuud haddaa wax kaa weydiiyo maxaa ka aaminsan tahay? Tuugo. Maxaa sababta maxay ku yihiin? Waxaana qarxiyo ummadda dhibo qarribo qaribka dhan ayada waa allaha naga wado. Waa maasantaa Safiya. Qalbi dhagax in farmaajo uu la heshiiyo si daaroodnimo ah, de daaroodnimada ceeb maa waa dad ehel ah oo magaca daarood waa qabiil jira uu kula heshiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kheyrana dusha iska daawadaan wax kuula wanaagsan mata? Horta ma wanaagsano, laakiin kheyro isagay u taallaa annaga ehelnimo iyo nagu soo dhaweyso iyo nagu dhaqaaji intaba dhihi mayno wuxuu sameeylay wuu sameeyey. Laakiin qalbi dhagax haddii uu la heshiiyo farmaajo uu qabiil kula heshiiyo waa dhuntay, shacabiyadii waa dhuntay, taageeradii waa dhuntay, wadaninimo waa dhuntay, wixii dhan qabiil ay noqdeen. Qabiil markay noqdaan annagana kheyrahayna hawana dhibaatee qabiilkiisan ku rabeyna, markaasna sheekadu qabiil iyo qabiil ay naqahe. Kheyraana lagu soo gedi rabaa in la dhaho markay isagay farmaajo heshiiyaan in la yiraahdo kheyraa ka dambeeya xukuumadda ka dambeeyda, aniga ma ogeyn ninkan waa la xaday in la dhaho. Saasay aaminsantay adiga? Haddii ayba heshiiyaan saasaan aaminsana, laakiin haddii ay gabar hadalkaada waxaa ku jira inaa ka dareemaya inaad tahay gabar mudulood ah. Si fiican yariiso say aragtaa ma mateli karaa beesheen? Mana mateli kara, yes maan waa nacamlee waa doqon waa weliba ninkii inta la yiri loo soo dhiib warqadan akhri, warqada akhriye ninkaas argagixiso. Horta markii la yira oo dhahaan banaca aniga markaas ka horna inuu yes maaya waa maqli jiray. Waxaa la rabaa markoo oo meesha warqad iska akhri lahaa inuu ka akhriya aniga waa iscasiliyo inuu dhaho adiga abgaaliya ka taha kula kaftame adiga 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 adiganka ah
Oh, ma santa, Safiya, thank you very much. هذا مدر That kind of first seat donor, thank you very much. هاي نحن أول جيل هاي إني نصيب كي يقولوا إني هذا داود أحي وأن تص إن يس مان وصل قبيل الله هذا أول جيل إن وكبح قدر كدود ده أو وقف أفلاجات ديو أما هرمود هالنقطة أما أنا هالنقطة أما دولة الصومالي هالنقطة دي وأفلاجات جيستو نصيب أمي الله دونا هل كان إنك عسونه هدي أنشح يشرفوا هالليسو ويلكم thank you very much كاميرا التليفون كان جدي si halka aan kugu cazuumo yaa xiga oo aan soo qaban lahaa saalax diini isoo qabo oo aanaa baalaha ka rifaaye baalasha qofka aad ka rifi muhiimadda waa fikirkaaga mucaarad dad badan inay isoo qabdhaan ma ujeeda laakiin qofki nasiibka aniga aan arko ee ii fudud ayaan soo qabanaya marka awada wax badanaan meel u dhigaynaa waa dareemayaa inaan soo dalbaday waa ebo hay waxa baalasha ka rifaysa soo dhawo qofkaas qadka ayaa ka xun qofka xiga ayaan soo qaban doonaa haddii uusan nasiib weli u yeelan asalaamu calaykum raabi maqlaysaa ona one secondma isagu waayaya nin weyn baa anugu is hagaajinaya waa ku salaamanaya caafimaad ka waran walaalkay waxaad waad maadsantahay maadaama aad wejigaada ku aadisay saalax diini soo dhawo aad iyo aad baan kuu salaamaya waa ku dhegaysanayay cabdiqaadir axmed saalax diina ku xigtaa halkee joogtaa saalax diina niyo waxaan joogaa meel yidhaahdo colombus ohio ma garatay saalax diini hormuud maxaad ka aaminsan tahay ogaanshahaada niyo hormuud aniga kuma dambaabi karo laakiin waxaan kuu sheegayaa soomaaliya isgaarsiinteedoo dhan inay corrupted tahay inay u baahan tahay in la kontaroolo waxa ay samaynayaan ma garatay laakiin sida dowladda ama ciidan nabadsugido kale inta codkaada la dhegaysto ka waran ama qofkii ku hanjabo dilku ku xukuma ama murtad ku dhahay in taleefankiisa lagu sheegay inay sameeyaan maahan shuruucda hadda waddankan aan joogno qofku right buu leeyahay qofka in la galo privacygiisa oo la dhegaysto qalad waaye ma garato waa dowladda unbaa accesskaas yeelan karta dowladda unbaa loo ogolaya inay dhegaysato laakiin waxyaalo kale oo aan kugu diidanayo od ka hadlaysay maanta baa jira waxaa horta number one kugu diidanaa waxyaalaha kale siyaasadda aaminsan tahay xor baa u tahay laakiin midda hadda aad dhahaysay yariiso wuxuu ku qaldan yahay xoolihii oo magaalada muqdisho dhex joogeen oo aad lahayd inuu magaalada xoolaha ka xareeyo baa qalad abaan diidana magaalada caasimadu waay baraado dadkan xoolahooda inay tuulooyinkay ku haysan jireen la aadaan iyo inay guryahooda ku xaraystaan waxba kama dhexayaan dinicdaa la hagaajinayaa waa ku qaldantahay arrintaas ayada ma garato baraado wiil fiicanaa tahay saalax diini mala socotaa laakiin magaalada muqdisho caasimadaday u tahay dadna waxay u tahay deegaankooda baadiyood u tahay mala socotaa hadda deegaan hadday kuu tahay magaalo kasta deegaan bay leedahay dad baana joogo caasimadaha adduunka xoolahaada walaalow xaraysa haddii lagu yiro oo guri geyso macaba oo waqti lagu siiyo lagu yiro xoolaha xarayso ma isku raacsanahay dad waxaa jira magaalada muqdisho goof ahaan u leh lahaansha hadda kama hadlaya qodobka dooda laakiin goof camal u tahay baadiye u tahay horta ma aaminsan tahay taas adig maya waaadriiqda laakiin xaraysta lagu leeyahay maah okay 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 waa su-aal fiican xaraysta haddii la xareeyo quud bay cuni lahayen intay u keeni karaan iyagaquudka quudka la waxyaalood waaye dad beera haysta waaye cawskay usoo guran karaan kowdhe dadna waa dadka magaalada jooga oon ognahay oo raashinka siiyaan dadkaas raashinkooday siisanayaan dad waxaa jira laakiin magaalada degan one second dad magaalada degan dhegayso baraada waxbaa ku sheegayaa dad magaalada degan oo waxaa jira xoolahooda magaalada ku fasaxa because ma rabaan inay quudiyaan waxay rabaan dadka kale maqaayadahooda biibatooyinka intay galaan xooluhu inay shaaxa ka cabaan bay rabaan because ayaga ma rabaan inay xoolahooda waqti geliyaan ma garatay haddii la taabto oo la yidhahdo xaraysana waa kula dagaalayaan ma garatay haddii dadka muqdisho jooga fiiri ee baadiyaha ee u tahay xoolahooda haddii ay xaraystaan waxay siistaan male laga yaabay qaar wax ayaga cun lahaa inaysan haysan marka haddii ay duur ku daystaan oo hilbaha iska cunaan ama coos iska cunaan ee dadka xoolaha waa iska wareegaan de waa taqaanaa carcarbeedka camal marka haddii la xanibo braada waxaan horta adiga horta inaahorta wax common sense fiiri common sense inaad keentid waay fiiri adiga waddankan horta inuu
meeshu forever inuu taagnaado hal meela lama rabo. Isbeddel baa u baahan lahay war in dhaqan wanaagsan la bartaa fiican. Hadda fiiri adiga waxyaalaha aniga waan kugu xushmeeyaa fikraddaada, laakiin tan oo kale xataa saqiirka hurda wax u dhegaysan kara maaha. Ma garata braa maya adaan dhegaysan karin saqiir kama turjumi kara aniga iyo adigaba kama turjumi karna saqiir. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo ugu dambeyso, qalbi dhagax iyo farmaajo in qabiil ku heshiiyaan khayre iyo cabdiraxmaan cabdishakuurna weli u kala tuuran tahay hakale ilaa iyo hadda wax qalbi dhagax iyo farmaajo meelay ku heshiiyaan maanaan arag. Waxaas waa iska ruwaayad weeye. Markaan aragno inay heshiiyaan cabdiraxmaan cabdishakuur iyo khayrana ha heshiiyaan, ma garat xataa haddaysan dhicin kayre iyo cabdiraxmaan cabdishakuur inay heshiiyaan, way tahay qof kasta oo soomaaliya qofka kale oo ay saystaan inuu la heshiiyo aniga waa aaminsanahay. Ma garata braa mataan raagaa kusoo qabanaa. Dabcan warkiis waaba cadya ninkan kameradan inaan gedisaan jeclaan lahayn. Shan daqiiqa ayaa noo hartay saddex qofood, kadibna waan iska hoyan doonaa. Dadka gardaraa laga galay, hoolihiina guri ku haystaan, ciyaalku waxay cunan la'yihin. Dadkan madaxda markay calool weyn yeeshaan oo jaadkooda haystaan, dadka kale kama fikiraan baahi. Xoolaha qofkan goof daday goof kutaa meeshaan xoolaha ku deysto, adu hadday caasimad ku tahay iyo magaalo adaysan u ahayn labadaba caasimad iyo deglan waa maasantaa intay soo qabanaa adan deglan iska saartay mara adka ka xumaa. Marka gabar iyo lagu aadiyo ma jecli warka inaan meel u raacdaan leeyahay haddii beri xadgudub qofkaas uu sameeyo. Midda kale, qof ka tirsan nabasugudda ayaa xalay qisa iiga sheekeeyay cajiib ah. Ciise Riyoole soo qabanaa. Okay, waxaan rabaa inaan ku sheego waxay qofkaasi ma rabo inaan magaciisa sheego igu jeedaad baan kuu salaamayaa igu jur dadka waxa qisa yar ugu sheekeynaa. Guri la dhaho safe house oo ku yaala Hurwaa Shaleema Cabdiwaayeen intii taqaana ayaa jira, oo nabad sugidda iyo shabaabka ay isugu yimaadaan. Wallaahi alcadiim, haddaad warkayga tag yar uu kaaga jiro Shaleema Cabdiwaayeen intii taqaana iyo soos waa wici kartaan, waana la wadaagi kartaa xogta. Markaasna igu soo laabta iyagoo biskoolada talabada dhinac ayay xogta kala qaataan, lacagta kala qaataan. Shacabkana waa la iska dilaa. Shacabkan canshuur waxaa la yaabay shacabka gobolka Banaadir. Dadka gobolka canshuurta ay siiyaanna waa lagu dilaa, kaararkooda lacagta ku shubtaanna waa lagu dilaa, iyagaaba dilka rababa. Ciise Riyoole, soo dhowow walaalkay. Aad baa ku salaamaya walaal, adiga iyo dhammaan intay ka daawanayso. Waa kaa qaadna, halkee ku nooshaa Ciise? Malaysian jooga. Soo dhowow Ciise Riyoole, qadka hadduu kaa xun yahaane raalli ahaaw, indhaha isku qabato, waxay internetka kaa xun laga yaabaa. Ciise, ma aaminsan tahay in qof yes man ah oo beesha uu ka dhashay darteed loo soo xulay oo kursiga loo soo saartay oo beeshiisa lagu karbaashaay? Ma jiraa misleeda adiga hujur qof noocaas? Xaqiiqatan way dhici kartaa. Markaynu eegno maanta siyaasadda taalo walaal Soomaaliya ama Soomaaliduba siday ku xisaabtamayso, anigu waxaan u arkaa siyaasaddan iminka Soomaaliya lagu maamulayo islaan dhow jeero horena ka dhaweejiyey siyaasad gruub gaari ay u soo shireen, gruubkaasina ay isfahan hoose leeyihiin dadka kalena la adeegsanayo. Hadda si wacan ii fahan, dadka kalena la adeegsanayo. Waxaan xaqiijiyey arrintaas oo aan diiradda ku saara. Maanta waxaa socda campaign ah halyeygii Soomaaliyeed iyo iftiinkii Soomaali u soo baxay maanta. Iftiinka Ciise Riyoole, nin la jan ah waaye hadalkii sidaa u jeeda, laakiin internetka deen yar looga leeyahay. Dad baa iga qalqalinaya cabdiqaadrow iga raalli oo walaa iftiinka Soomaali usoo baxay laynoo sheegaya waayo waa ninkii inagu mada firayno raganimadiisa. Waa nin mujaahida, waa nin dadkiisa usoo halgamay, waa nin dembi laga galay, waa qalbi dhagax. Laakiin walaal, siyaasadda socotaa waxa weeye hadaa u fiirso inagaa ilmaadeera ee ilaahay ceeb ha asturee ceebta astu deeg taasa ka hadlay. Anna waxaan ku gelinayaa magaca iyo milgaha iyo sidaad maamuus ugu dhex yeelan lahayd ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaan inkala tusaale kugu siinayaa xaflad baa ka dhacday Itoobiya weyn, waa la qaadqaaday qalbi dhagax,
waxa la yiri waahelyeygii waa la wareysay, wareysigiisa waxba kuma xaqiijin, waxba kama hadal, ma sheegin ciddii soo afduubtay, boorbaleynkii helay, dowladdu wixii ay magaranaysaa ay uga jeeday, cidda soo deysay midnaba ma sheegin. Waxay bulshada fahmaysaa in halkaa ay ka muuqato isfahan hoose oo la yidhi ceeb astur, ilaahay baa waxa asture adeeg. Taasaan rabay cawda inaan shacabku ku caddeeyo, taas waana ila fahamtay. Thank you very much. Warkaaga dulucdiisa way caddaa, laakiin qeyre inuu garan waayey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo in adeerkiis ah uu kursigiisa ra-iisul wasaare ku yahay inuu dhaho raalli ahaa wixiina kala gaaray, maxaa u diidanaya sida qeyre? Mase wuxuu baqaa kursigiisa? Niyo, anigu Khayre markaan maskaxdiisa image gareeyey iyo qalbigiisa, Khayre waxaan u arkay nin yar oo siyaasadana markii ugu horreysay uu teetal noocana gaadha ah, mustaqbal fiicanna rajaynaya iyo inuu Soomaalida iska dhiso. Kow, uu ka turko waxa qabiil la yidhaahdo. Labo, aan lagu eedaynin waxa weeye waxyaabo kale oo magaranaysaa uu isleeyahay isagu samcad baad ku luminaysaa. Hadda u fiirso, Soomaalida waxaa laga daadiciyey waalo deegaankaaga iyo dadka waa mahadsan tahay ciisan deegaankaaga iyo dadkaaga u doodo waxaad noqonaysaa qabiilaysi, qof dhintay, qof xun, qof baktiyey. Dabadeetana wuxuu qaatay mabda'a ah waxaad tahay qof Soomaaliya, Soomaali weyn baad mas-uul ka tahay. Hal yaan lagaa dareemin inaad reerkaaga even aada soo dhoweysanayso, la xidhiidhayso, waxu qabanayso. Dabadeetana taasi waxay keentay inuu nin kastaba goos ku qabto adeeg boos ninkii uu garto in lagu eedayn doono berri duulay inuu maadaama aad tahay qof aftahan ah, uma baahna xitaa su-aalo badan inaan warka waa soo koobtay. Thank you very much walaalkay ciise riyo. Halkan waa goobta shacabka deersan karaan xog allaale iyo xogtii ay doonaan luuqa ama messageka waana usoo diri kartaa, ama xataa fariin commenti su-aal waana u weydiin kartaa anagoo aad indhoon halkan. Hodan gabar la dhaho ayaa rabta inaan soo qabto, inkastoo dad badan hadda ay leeyihiin soo qabo. Qofka warkiisa cad yahay oo geesigaan ka helaa aniga commentok soo qabanaa. Hodan maadaama dad farabadan hadlayaan commento waa soo dalbaday. Hadan markaan waxaan jeclaan lahaa inaad commentiga kasoo hadashid ama waxkiisa qorti si magacaada abdad uu noqdo. Hadan maarkinaan filayaa okay. Hadan uma jeedo qof kale ayaan booskeeda ku bedelasto. Aan magaca tooska jeclaa qofka wata aniga iyo sawirkiisa, laakiin gabadha riyada iyo wiilka riyada iyo faar xaaji ayaan xaajiiga okay. Commento maa kugu soo celinaa commento. Dabcan intaan ka aqaano waa gabar halyeeyad ah oo aan baqin oo geesiyad ah. Intaan ka garanayo dabcan ma hubo ayaamahan inay nabad iyo nolol tahay, inay nabad aaminsan tahay ma garan karo. Halkaas ayaan caawa ku arki doonaa commento. Ayo commento, internetka deen lagaaga leeyaha malaa 6 euro miya? Commento waa ku soo dalbaday. Waxaa keenaya inaad qabo weysid ayaan kugu sharaxayaa telefoonka. Telefoonkaada haddii uusan yahay ka bedel